waxyaabaha kale bilaa dhaqanka ka mida waxaa ka mid a sidaad u wadid sareer leesaa, sidaad u wadid surwaalka leesiid, bidix ka dhow, midi ka dhow, wareejiyo shaqshaq, waa iyadiyo daahir iyo shamisa oo aan gabanin dee maaba loo cumaamadintan. Markaad waxaan soo saartee tidhaahdo wareejiyo shaqshaq ee inanka iyo inantina halkan ka neekinayaan, dee miyaanad soo bandhigin wixii dee aan banaanayn allahayaha iyadoo dariiqyada maraysa, miyaanad siiri ku soo xilin, deed miyaana istiriijada marin, seedu wadi sariir saar, dee ka daa hasaarine, seedu wadi surwaalka siib belo, dee ha siibine ka daa, waa iyadii dee maxaad siibaysaa u saaraysaaba, si kale dee wax dheh maldah oo dee xitaa dadka waaweyn xitaa dee ka qari, bidix ka dhow dee ha ka dhowin, midi ka dhow dee ha ka dhowin, hoobaaru wareej shaqsa dee ha shaqshaqiima ha wareejinin, wixiiba waa wada ka daadaa dee subxaanaka ya cadiimta inaadeh sawdigan soo dhigayba maaha kawaankii guryihii keenay maaha ee lagu heesay bay gabadhina kuba neekisay maadaama adigoo kalaa baada leeyahay sariir saara ka carar meesha kaa gubaa waa kaa gubaa ma gambanaayo gows xanuunaan kaa gubaa subxaanaka yaa cadiin dee sugallahayaay dee miyaynu waalan nahay naasaha aqiro markii la gaaro naasaha fiirsaha waa farxaha video le fiirsaha laan weyn abu aakhiraa video ku fiirsana war miyaynu waalan nahay dee wadaabuu kuleeyay waagii beryaba wadaabuu kuleeyay walaal noo wadaa waagii beryaba war cusub aad noo wadaa markuu taa ku heesod kale isna eu idhaahdo gows xanuunaan kaa gubaa waa naasaha waa farxaa video le fiirsaha maxaguu videogu ku daawanayaa talo dee miyaana iyadiyo daahir yaa shamisoo video u timiyo awalba isugu muul bay dabaalanaysa dee iminka waa surwaalkii siib bay noqotay video ku daaway noqotay no gows xanuun ka gubay noqotay subxaanaka yaa cadiim waa iyadiyo balbalaado waa kuwii hore dee waxaabay ahaayeenba waxbaabay daah bay saarnayn intani daah ma saarna fannaka acuudu billah laysa minaa dee miyaanay ahayn dee horta dee hayla yaabina telefoonada hadhow soo diro balde haddaa igu raacaysaan iyo haddaan qaldanahay deena kala qabta waxaanaan idhi haddaan ku qaldanahay dee haddii kalena deena kala qabta aniyo waraaqahan iyo heesahan ilmaad reel haysu kaa yegin ila idinkan idin soo tubin yaana kala qabta maanaa waalan mise iyagaa waalan mid kale cajaayiba sida laguma heesayo hamoodina labada eray hore markaa lahda sidii kale hawlo calani igeli igeli sariirta hoosteeda igeli mi abud kasoo joog dee maxaad ka doonaysaa awdane dee maxay kuu gelinaysaa ad marka hore ma doonaysaa sidii xajaalna ku geliya ma iska cadanti meeshuu ka tagtay igeli igeli direegaca diraacaaga hoostiisa igeli dee miyay bal hadna u fiirso allahayaaey miyaanay midba mid kasii darnayn allahayaaey miyanahayn dee diraca hoostiisa halkay ku xagi maxaa haray markaa markii diraca hoostiisa ku geliso ama sariirtii hooseed ku geliso maxaa haray inuu kama sheekeynay naabadee horta waxaa haray inuu isweydiinaynaa isla eegay naabadee imikana lafteeda maxay tahay diraca hoosteedii baabuu yidhi igeliye isagoo nina baaquliga haddii iskaa baqo iwac waa alxamaa buu ku leeyahay iwac waan alxamayaa baaquliga haddii uu kaa jabo ama uu kaa dalooshamo baqiddu waa dalooshanka markaa wuxuu yidhi baaquliguna haddii uu kaa dalooshamo iwac waan alxamayaaye hodhay xarada way iskeeneenba waa hoo baarug waa lidii casaydii waa la iskala tegay daahir iyo shamistii